si sahlan ummada loo gumaaday wax kale maaha maxay la toban shay baa la waayo ay leeyihiin dimuqraadiya ku salaysan oo ay leeyihiin waa mabaadiida adduunyada markaa hagi karta ay leeyihiin waa mabaadiida ugu saxsan ee khasabka dadka markaa inay raacaan tobankaa shay oo ay iyagu ay sheegayaan oo noocan maa superficially si sathiyana ay shaygii markaa u raadinayaan waxaa tobankaa shay oo saxiixa aanu ku haynaa salaadii baabana baraysa salaada aanu tukanayno oo afarta daqiiqo tobanka daqiiqa aanan ka badnayn baa waxaanu ka haynaa oo bimacna aan ku arki karnaa toban mabaadi oo maanta ummad walba ee horumar isku sheegtay markaa oo standardka ama lagu qiimeeyo dowlad walbaba ama bulsho walba ee horumartay tobankaa shayba salaadaan ku haynaa biidi illahi subxaanahu wa tacaala arrinta ugu horeysa ah bulsho walba ee ku fakaraysa inay horumarto waxyaabaha ugu horeeya lagu qiimeeyo bulshada waxaa ka mid a bulshadaasu ma la timid waxa lagu magacaabo almusaawaa sinaan ummaddii ma siman tahay ka faqiirka ah iyo kan waxaysa ma siman yihiin bimacnaa waxaad ogtahay waddan walba maanta horumaray ama adigu shaqeeya ama ha shaqeyn waxaa laga yaabaa in khubsigaaga ama shilinkii aad cuni lahayd inaadan markaa jeebkaada aadan ka waayin sinaantii waxaanu ka haynaa salaada biidnillahi subxaanahu wa tacaala amfilo fara badan baan bixin doonnaa biidnillah waxaa la mid a midnimadii ummaddan oo wada bulsho hadday meel mar isugu yimaadaan sinaantuna waa mid midnimaduna waa mid inay wada jiraan oo meel keliya ka soo wada jeedaan oo aanay markaa kala qubanin salaadaana baraysa biidnillahi subxaanahu wa tacaala arrinta saddexaad oo ah in la dar yeelo bulshada danahooda guudna laga shaqeeyo salaadaa nambaraysa biidnillahi subxaanahu wa tacaala arrinta kale ah horumarinta aqooneed ee bulshada iyo kobcinta aqoonteedana salaadaa nambaraysa mid walba mithaalkeedan ogaan doonnaa biidnillahi subxaanahu wa tacaala in lala dagaalamo lana dabargooyo wax walba wixii crimes lagu magacaabo ee bulshada dib u dhigi kara salaadaanu ka baranaynaa biidnillahi subxaanahu wa tacaala waxaa la mid a in lala dagaalamo shaqa la-aanta unemploymentiga oo maanta reydkeedu aad iyo aad u sarreeya meel walba aad tegtid salaadaanu ka baranaynaa biidnillahi subxaanahu wa tacaala qofka inuu ra'yigiisa uu dhiibto aanu la baqan haddii qof khaldan yahay uu yidhahdo waa khaldan tahay dowladdii khaldanna waa khaldan tahay la yidhaahdo baarlamaanka hadduu khaldan yahay waa khaldan yahay in la yidhaahdo aan loo gambanin oo qofka aanu la gambanin salaadaana baraysa biidnillahi subxaanahu wa tacaala in cudur walbaba ee bulshada dhantaali kara ee dib u dhigi kara in la dabar gooyo aanan bimacnaa aanan ay dadkii shucuubtii ayaan ka gaabinin salaadaana baraysa biidnillahi subxaanahu wa tacaala in ummadda markaa ay la timaado wax walba ee kor u dhigi kara ilbaxnimadeeda ama xagga aqoonta ha noqoto ama xagga haqaafada salaadaana baraysa waxyaabaha mar walba lala daba taaganyaho laleeya xuquuqul mar'a dumarka xaqooda lama siinin salaadaana baraysa biidnillahi subxaanahu wa tacaala tobankaa shay mid walbaba mithaal baa dul saaran oo biidnillahi subxaanahu wa tacaala aan wada dhegaysanno markaad u baxdid almusaawaa waa tan aad aragtay imaamku markuu soo istaago shayga ugu horreeya ka bilaabay waa maxay istawuu waa kelmad aan annagoo dhan aan wada xifdinay oo bimacnaa sinaada maxaa rasuul maxamed sal sl xadiidkiisa wuxuu ahaa istawuu walaa takhtalifuu sinaada ha iskhilaafina fatakhtalifa quluubukum maxaa yeelay haddaad iskhilaaftaan oo midna uu lugta uu soo taagtay midna dib uu dhacsan yahay midna uu gidaarka dhabarka uu ku hayay midna uu safkii uu ka baxsan yahay midna uu la falgashan yahay midna uu barabaxsan yahay waxa weeye fatakhtalifa quluubukum quluubtiinaa kala tegaysa way iskhilaafaysaa way isgarab maraysaa waxaa laga nimin walmid markaa meel kale si kale markaa u fakaro hunaa mabda'a sidaan oo kalea in sinaantaasu tii macnawiga iyo tii maxisiga labadaba inay xambaarsantahay waxaa muujinay xadiis muujinaya bimacnaa sinaanta caadiga keliya maaha rasuulku wuxuu noo muujiyey haddii safka aynaan sugin in arrintaasu ay keeni karto in quluubteen markaa ay iskhilaafto aanu isgarab marno quluubta hadday iskhilaaftana meesha maxaa ka iman kara maxay inaanu isfahmi weyno haddaanu isfahmi weyno meesha maxaa imanaya bulshadii baa isku dhacaysa haddii laysku dhacana waa intana haysato oo aad aragteen wax soconaya markaa ma laha haadihi waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya rasuul maxamed sal alayh wasalam ama oo muujinaya salaadan xikmadda markaa ay xambaarsan tahay walidaalika nin amerikaano hadda ka hor islaamay wuxuu yidhi afartan sano ayaan waxaan ahaa buu yidhi nin militariya oo allah mustacaan intaasoo ciidan baan hagi jiray buu yidhi intaasoo duulnimaad baan sameeyey yacni intaasoo waxaan sameeyey waxyaabo fara badan buu sheegtay laakiin wuxuu yidhi maalin baa wuxuu yidhi anoo iska fadhiyo t v-ga daawanaya ayaan waxaan daawaday buu yidhi xaramka oo lagu tukanaya maka lagu tukanaya buu yidhi wuxuu yidhi imaamka salaadda dadka tujinaya imaamka xaramka makarofiku in yar intuu qabsado wuxuu yidhi istawuu buu yidhi meesha waxaa jooga buu yidhi intaasoo kun oo milyan iyo wax ka badanba ay joogeen ayaa meesha jooga buu yidhi
استو مركو يرين وحان اركب يري صفكي مركب يسقو سناداي اقل من ثواني وح البريق سكير صفكي يسقو سيمان بان اركب يري امام كرسلات دي سو بلود افرتن كان سنه ان ميليتري غان ها بيري ما ان اركين بيري وحي غو قادن ايسا بيري وحي غو قادن جيرت دقيق وحي غو قادن جيرت ساعات وح كدو انت ان صفك ان كسميو ان ليه ور ديك ديكتونه و اي دبعي ديب او سو غرو ايو ميدا ريحه اي ميدا سو جيده وقت بي غو قادن جيرت بيري لكن امام كان وحي ري ددك اسغو هرتاغان دقيقاديو غروهود بو وحي اواد و ييشه biire inay dadkoo dhanba ay sinaadaan markoo markiba ay marka meesho nin walba meeshiis marka uu istaago arinta waa arinta keenta biire inaan islaamka dibdanba u baaro kitaabku qorana waa laaqiin oo uu ku tilmaamay inuu marka soo islaamay arintana sabab ay u ahayd marka inuu islaamo islaamka waxa laga yaabaa adiga istawoodaas inaad marmarka qaarkii marka degdegsan tahay hawl ay ku taal inaad tirahad imaamkan muxuu noo daalinaa istawooda maxaa loo hayaa istawooda dad baan fahamsanayn macnaha marka ay xambaarsan tahay kaliya tama safka hadda haga oo siga sima oo bimaana safka hal hatoosnaada kaliya ma waxay tilmaamaysa quluubta yadan hatoosnaata way macna ka macnidaas marka waa laga fahmayaa waliyal ka rasuulna sallallahu alayhi wasallam wa hubin jiray ilaa uu ka aada meesha ugu dambeysa qofka uu arkay inuu xabadkiisa soo baxsan yahay dib buu celin jiray markuu arkay mid macna lugtiisa ay baxsan tahay uu soo durjin jiray istawu buu ku hayn jiray rasuulna sallallahu alayhi wasallam arintan waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya maxay in sinaantu ay marka ay ku jirto fi hada diin salaadana baraysa wa bimaana wa darsi aanu qaadana darsigana waxa loo baahan yahay practicality-giisa iyo fulintiisa iyo ku dajintiisa waaqiic al-hayaa inuu marka uu noqdo arinta labaad aan u baahanahay waxay tahay minnimada ummada in dhamaan meel marka laga soo wada jeedo minnimadan waxaan ka hayna mabaadiida salaadaan ku hayna ilaahay subxanahu wa ta'ala aydiisa waxa kamida fi surati an-nisa wa idha kunta fihi fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak hadaa dhex joogtid nabi maxamedo oo salaadii waqtigeeda la gaaro qolaha kula tukato رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلاه دي هل تكذا لي وصلاه الخوف كما لغا هليه ايدان وها اي تلمانت ان كو دمان ددكو دن رسول الله صلى الله عليه وسلم مره هرتو لغو ودا ديدو بمعنى اييشان مالي مره ودا جهيستان يدو رموز نوو ايمان دونت بيد الله سبحانه مالي ودا جهيستان ما هي لو سورتو وي سو سورتا قال ان قلنا اي غار انت او تكتو قلا كلا ان غار اي تكتو لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم ليري لبد رغا اوو هريسان اسغا هلل تكدو يعني جروبكا اوو هري لبد رغا اوو هريسان لا تكدين جروبكا دمر لبد رغا kale ee harsan ha ku tii ku tii tikadeen wa salaad qof marka laga hadlo jihadka marka lagu jiro inta waxay muujinaysa umadu marka inay yeelato maxay meel ay marka ku wada daydaan imaamkii ba kamida dhamaanteen hal imaam baan ku daba feelayna salaad marka aanu tikaneyna taa waxay muujinaysa sida aanu dhamaan ugu wada midownay oo dhamaan aanu ugu daba feelana hal imaan ayaa waxa loo baahan yahay inagoo dhana maxay hal mabda'i hal hadaf inuu marka nahago salaadu marka waxay kamid tahay duruusta meesha aanu kala dhaxbaxeen salaadi jamaacada salaadi jamaacada maxay kamita waxay kamita waxyaabaha baray rasuulna xamaa sallallahu alayhi wasallam maxaa kalifay inuu yiraado salaada qofka uu gurigi uu ku tukado iitan masaajid jamaacada uu ku tukado farqi baa u dhaxeeya 72 darajo riwaayadka qaar kooshan 20 darajo ay tilmaamayaan ayay isdheer yihiin buu yiri maxaa inta lagu talagalay gurigaaga waad ku tukan kartaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala cidka xigtaa imaale waad tukan kartaa hebel gurigiisu ku tukan kara wax mushkilad ama laha laakiin anoo meesha aanu isugu nimaano dhammaanteen aanu ku daba feelna hal imaam waxaa loo waxay tumuujinaysaa bimacna in layna baro laynagu carbiyo laynagu layliyo lana fahamsiiyo macnaha midnimadu ama waxdada marka ay xambaarsan tahay waana arrinta keenta maxay in la yiraahdo arrinta marka loo yimaado walidaalka rasuulna xamaa sallallahu alayhi wasallam isagoo arinta aad iyo aad ugu dhiirigelinay wuxuu yiri qofkii salaada subax jamaaca ku tukadana wuxuu la mid ah isagoo habeenkii oo dhan salaatul leel u taagnaa qofkii salaada isha jamaaca ku tukadana wuxuu la mid ah isagoo ilaa habeen barkii oo dhan salaad marka u taagnaa inta waxa dadka lagu booriyeeyaa oo lagu dhiirigelinaya oo bimaacna la isku dayaa in la fahamsiiyo in arintaas arin sahlan aanay ahayn maxaa yeelay waa madrasa waado yiri shan waqti oo maalin walba ayaan shan xisa aan leeyahay oo lagu baraya tobanka mabda' baa la soo celcelin doonaa dogaan doonta biidni ilaahi subxaanahu wa ta'aala waliyalka rasuulna xamaa sallallahu alayhi wasallam dadki salaada dib ugaga dhacay jamaacada aanan imanin wuxuu yiri waxaan hamiyay inaan guryahooda intaan ugu tago meesha dab qabad siiyo buu yiri maxaana salaada inay ka maqnaadaan maaha walidaalika jamaacaadka aan aad iyo aad uga gabood falayno oo aan aad iyo aad ugaga gaabino khaasatan marka meelahan la joogo salaadu xaalkooda ilaahay subxaanahu watacaala ogyahay qofka muuminka waxaa loo baahan arrintan marka uu ku baraarugo arrinta saddexaad waa maxay salaada aanu ka baranay duruustaan ka baranay waxaa ka mid ah waxay ilaalinaysaa ama waxayna baraysaa daryeelka bulshada iyo danahooda guud marka in laga shaqeeyo
ولذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث في محكم ذا نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كوحو ديده صلاة إن لا دارايو محايل وحو رسولك عليه الصلاة والسلام صلاة وحا كجر أن ضعيف وتبر درا وأن استاغي كريم وحا كجر المريض قف حنوسا وبمعنى صلاة دي أنا أنت استاغي كريم وذا الحاجة نين دك دك سن وبلان لها بأجري كريم صلاة دي أن لا داريني بالليل وحا إمامك الغبرة رجينا يا إن أمي لعصده أو أمام أودري له بلشدن إسأك كذب بيسو كذب في شو يري وحن بلشدن تري وحن ديار أنها إنه إمام كليان كذب في النوح عليها درس جنة ماشى هلا قال رح بحوه بمعنى وما دتك إلا دري لهوي تامرك وحن موجين إسأك لأن إمام ماذا ندار كيسان وإمام الصغرى مدي وين هذا مرحتني ماذا هرسن إلا نقف كان مركو صلاة وفهمه وبلشدن وكفكر إسأك كليان إسكفكرين وهل جزء القرآن والربين وما أنت مراجعي أنا كذب مراجعين لكن وكفكر إني كان إسأك كذب بيا حنون سنة أن استاجي كرين كان دنت الله دك دك سنة أن الماشي جوجي كرين مركو كيف فكر إلهي سبحانه وتعالى أجر وين بو مركو كسينة وأنا وحنا فلية رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني وحنا فلية محي وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أريد اللي جبها إنك صوم مضح إنه ضدك مركا وضري له أو أركض ضدك يسكون مستوى معه كان مركا دباتيسن كان دباتيسنين صلاة دنا مركا تابعنا برئسا واللي الرسول صلى الله عليه وسلم حديث في سوحة كمذا حضك